wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Cabdi Cismaan Dhagaweyne gudoomiyaha guud ee hay'adda Camood Foundation Haaji Maxamuud Faarax Xigaal iyo masuuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhinayo xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Cigacade oo ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal dhismaha Soomaal gelisay hay'adda Camood Foundation dadweynaha kala duwan ee deegaanka Cigacade ayaa soo dhaweyn ballaaran ku qaabilay waftigan oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland oo ka mid ah ayaan wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliland agaasimaha tacliinta sare masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo golaha deegaanka Boorama wax garadka iyo masuuliyiinta deegaanka Cigacade oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa u mahadceliyay hay'adda Camood Foundation waxa kale oo mahadcelinaya hay'adda Camood Foundation oo wax qabad horan loo lahayd oo raashin iyo wax nasiisay imikana aan ka sugayno taageerada awalba ay noo lahayd hay'adda Camood Foundation iyo sigaar iyadu aan u soo dhaweynayna uguna mahadnaqayna hay'addaasoo hay'adday gacan horay nala lahayd wax qabad horay nala lahayd qalab horay nasiisay waxyaabo badan oo deegaanka naga caawinaysay baa jiray imikana MCSC noo shaqayn waayey halkii uu ka shaqayn waayey hadday tir waan ka dhameystiraya si gaar ah iyada ugu mahadcelinaynaa iyada madaxdeeda Haaji Maxamuud Faarax Xigaal gudoomiyaha hay'adda Camood Foundation oo halkaas hadalka qaatay ayaa faahfaahiyay aniga waxa i taabanaya wax weeye maaha intiinan maaha waa caruurta yaryar waxaan u soconaana had iyo goor aan ku bartamaha aragtidayada waxa weeye inaan ka fikirno caruurta ka ugu yar ilaa iyo ka ugu inaan ka fikirno wey anagu hadaan Camood Foundation nahayna waxa anaga go'aanana ku sidaan hadii goor shalayna sheegay mar walbana sheegay waxa weey maalin baan aanu intaas oo kale leeka iskuulka magaalada Qalooc dad baa waan maan imkaan uga soo sheekeynay jimca walba shilin bay bixin jireen si iskuulka loogu dhiso marka inaan ka fikirno waxa weey aayaha iyo meesha ay u socdaan caruurtaasi meesha ay higsan doonaan bari toole taas anagana taabanaysa sidoo kale isduwaa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr. Mustafa Xuseen Aadan xildhibaan Fuad Diiri oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland iyo agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliland Ibrahim Aamin Gadiid oo hadalka iska daba qaatay ayaa tilmaamay waxaan xaggan uga mahadcelinaynaa hay'adda Camood Foundation oo garatay in maanta MCH kaasi baahidaasi markii looga sheekeeyay ay tahay baahi jirta ayna dadkii ay ka haqabtiraan dhismahaasna ugu soo kordhiyaan xanaanada Cigacade Camood Foundation kaliya kama shaqeyso adeega caafimaadka adeega badan bay qabataa adeega waxay ka shaqeysaa biyaha waxay ka shaqeysaa adeega waxbarashada adeega caafimaadku waa qayb ka yahay Camood Foundation waxaan leeyahay Ilaahay weyn oo waaxidkii haydinka abaal mariyo Ilaahay baad ka heli doontiin wuxuu ahaa waxa aad umadiina gashanaysiin iyagana waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hawsha tan cusub ee maanta in la wadaan iyo intii hore waxa weeyaan la soo qabtay Camood Foundation iyo in kaloo badan oo ka rajaynaya hadii Ilaahay ilaahdo wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Cilmi Xasan Ojar iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa sheegay maantana farxad weyn weeyaan hadii maanta MCHK standardka MCHyada marka laga hadlayo wixii ka dhinaa lagu darayo MCH weyn noqonayo ma hadda waxa iska leh Camood Foundation oo madaxii hay'adda Camood Foundation ee adduunyada weyn la joogo igaal horta amriga iyo caafimaadka baa la ku daayay runtii ninkaasi ilaahay ha barakeeyo ilaahay sidaa ummadda ugu shaqeynayo aakhiradiisana isagana ilaahay ugu kacso intuu jahli ka saaray inta baahiha uga gurmaday inta ay raashin siiyeen inta ay biyo wax qabteen inta ay iskool iyo caafimaad u sameeyeen lacna lama soo koobi karo runtii
انتا سيكا ديبي مسؤولي انتا نيا سر رسمي اودقاح ديقاد اسمها عصوبو اللقو كردنا يحرون تعافي مادي ديقانك عيقا عده ودادك ديقانك سيباهي وين اوقابيان يدو اسمها سيو النقندونو مدبالاريا ديقيا دعافي مادي حرون تاسبيحسو سيكاستبها هاته هايدا عمود فونديشن ايا هوري وحقبادك لدوان وقفولي سي ديقان كاسي كواسوي كميدا هايان هيرقلين تعيل بيوضي بلشدو كعبتو قلب عافي مادا ويسو قارسي سي حارون تعافي مادا ديقان كعيق عادة ايا ديق راشنو اللوقي بيه بلشد الدن يرتاح ايكونو ديقان كاسي وعبسلان بشير فارح عبسلان ساها وربهين تقران كسو مليلان مقالة دبورة ماء